محاي تاهي سبب تكدن باي سردو وقود الدحدي حادنيد مدح دقاميتكا بيلها عرب ايو نبت قليد اي كدون ايان هو انت مقالة الله سعانو محاي نكو غان كرنا حقيقوين كاللما جرى هوابين ايو اي مدح دقاميد ايو السياسيين غير سومالي لاني انداها كقرسان ايان ايو قودن توضا ايغان اي حيني انتي اللي اقبا كد حيي ويريه قد دي دقر حيشيسكا صوبا حيي ايو سيدو او كالي قودو بادا تنلما فلان كاه اي كل واقين بيشار صديح قضب إيو فراقينكو آدن قضبادا كسو بحاي بيلاها عرب أيين واربحين تيلنا كسو كوبين كولن بلاران وايكو يشين مقالة هرقيسة ميد كميدا بيلاها سومالي لان أيا وحا أي سو سارين قضبو لما فلانا ينكستو وها شركو دو ميد عان لشاعنين هسا يشي وحلقو براروغي وارمرتية داي كسو سارين وحنا أي شيغينين دمان بودا تشي لا يشين بيلاها سومالي لان ينكستاه أو أي لكل مين guddiga beelaha garxajiska fadhigeedu yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer weerihii ay hore ugu cabireen Sultan Cadde Gude iyo xulufadiisu culada ka taagan gobolada bariga Soomaaliland ayay taakiideen beesha Arabna waxana ay sheegeen in labada deegaan ee od wadaagta ah ee dirirtu ay ku dhaxmartay gobolada Sool iyo sidoo oo kale Togdheer ay dhaxdhaxadinayaan nabadgelyo ugu baaqayaan oo doonayaan in ay sidoodii hore ku soo noqdaan cawska iyo sida oo kale ceeshkana wadaagaan hase yeeshee xaqiiqo lama jaro habaabinayo ayaa ah in aanay beelaha dhulbaxante iyo beelaha habar jeclo ishaynin sida oo kale duulaanku ka dhanyahay caalamka tawxiid kale iyo gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland oo la doonayo in maamul gaar ah laga dhex sameeyo arinta tan oo siyaasigu uu dantiisa ka eeganayo iyo sidii doorasho ay u qabsoomi lahayd sidoo kale madax dhaqameedka qaarkiisna uu ku raacsan yahay ayaa waqtiga kan aad loo buunbuuninayaa nabadgelyada ayaa ah shayga ugu qaalisan Soomaaliland ay ku soo caana maashay 2-3 sanadood ay jirtay hase yeeshee halkani waxay u muuqataa inaanay indhan nabadgelyo lahayn waqtigeedina ahayn maadaama uu deegaanka duulaan qaawan lagu soo qaaday iyo daandaansi ila iyo hadda ay huwantu gacanta ku hayso oo ay ku sugan yihiin magaalooyin ay gubeen wax raali gelin aanay ka bixin oo arintaas ila iyo hadda garowshin laga hayn madax dhaqameedka waqtigan haadirka aan nabadgelyada ku baaqaya ee dhinaca Soomaaliland ah ayaana waxa dantoodu ay tahay inay siyaasiyiintu dabada ka riixayaan oo ay la aragti yihiin waxana halkaas ka soo dhaxbaxaysa mucaaradad meel aan loogu talagelin gashay oo aan dalka iyo dadka toona u danaynayn Soomaaliland ayaa madax dhaqameedka fayoobi waxa ay ka fikirayaan midnimadeeda dhulahaaneed iyo isku haynteeda iyadoo aan nabadgelyadana laga tagin ayaa waxa aan meesha laga saarayn in huwanta magaalada Laascaanood ku sugan ay ku soo duushay jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida oo kale midnimada dhulahaaneed ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin suudimo Soomaaliland ka tirsan iyaga oo kuwa kalena si xoog ah kula wareegay oo haysta qodobka koobaad ee dhawaaqa beelaha Arab sababta u ah ayaa loo aaneynayaa kulamadii ay la soo qaateen guddiga beelaha garxajis inuu si weyn u taakiidiyay inay ku raacaan majara habaabinta cidda isku haysa bariga Soomaaliland iyo sida oo kale nabada waqtigan haadirka ah aan muuqan in la taageero lambar 2 beelaha Arab oo si weyn wax uga tirsanayay beelaha habar jeclo kadib markii ay ku dhawaaqeen go'aamadii ay ku dhaxdhaxadinayeen mucaaradka iyo muxaafidka oo beelaha Arabna ay urur lahaayeen ururkoodina oo sidaasi kaga haray tartanka madaxtinimada ayaa iyaduna qayb ka ah dhawaaqan ka soo yeeray waqtigan xaadirka qodobka ugu dambeeya ee salka uu ku hayo dhawaaqa beelaha Arab ayaa ah inay qaraabo yihiin beelaha dhulbaxante sidaas darteedna ay waqtigan xaadirka u xaglinayaan dhinacooda taasi oo ay la doonayaan nabadgelyo aanay dhitaysan diyaarna u ahayn waqtigan xaadirka arab iyo qaybo ka mid ah garxajis oo isku dhawaaq noqday ayaan ciidina uga jawaabin ilaa iyo hadda sida oo kalena wax waanwaan ka gaarin nabadgelyada ay ka doonayaan xulufada bariga Sool ee ishuwan iyo sida oo kale deegaanka ay wad wadaagta leeyihiin haba jaro waxana ay u muuqanaysaa ninka deegaamadiisi duulaanka qaawan lagu soo qaaday iyo sida oo kale dirirta ka dhanka calanka tawxiid kale inaanay cidina nabadgelyo ku soo dabaali karin waqtigan xaadirka ah ilaa iyo ay waqtigeeda timaado.